iyadoo ay fooddo inagu soo hayso maalinta qaran ee 18ka May oo ah maalinku weyn guud ahaan shacabiga Soomaaliland ayaa waxaa warbaahinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kula hadlay gudida qabanqaabada heer gobol ee uu dhawaan magacaabay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo kuwaas oo ka shaqeyn doona qabanqaabada iyo hirgelinta 18ka May oo ah maalinku weyn guud ahaan shacabiga Soomaaliland gaar ahaana gobolka Togdheer maadaama uu gobolka Togdheer yahay magaaladii lagaga dhawaaqay go'aansitaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland guddidan ayaa waxay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay u direen فرين كو آدن إلا لنتا نبت قليدا يسيدو كلاه وين انتا مالين تستيدي طبان كمي وحان دوني ناينا نفرين قارتينو تدوينا قبل كتوك لير بلكستو اي تشوغان با بلشادا قبل كتوك لير وابلشو ونكسن وآد ياد نوغ لير وحان دوني ناينا نقارتينو ماان تبا بشو واسقال ومالين بشي مي اسقال تاي waxaan doonaynaa aan halkan aan doonaynaa gaarsiino fariin fariintaas waxay u leysaa dadweynaha gobolka Togdheer nabadgelyada waa inay ilaaliyaan magaalada meel kasta oo meheradaha iyo ganacsiga iyo xafiisyada dhammaan waxaa la farayaa inay sulaan calaamada qaranka oo ay ka muuqdaan meeshooda sidii ay walba noola shaqayn jireen sida ay walba bergi marka wiyadii hore ay noola shaqayn jireen ay caalamka u soo jireen iyo si ka sii fiican fariinta saakaanu halkan ka diranaa waxay daaran tahay runtii maadaamaanu nahay guddidii loo xilsaaray qabanqaabada xuska 18ka May heer gobol inaanu fariin halkan bulshada u marino fariintaasoo laba qodob daaran ahmiyadda ay maalintan inoo leedahay inaynu weynayno oo muunayno iyo maalmaha noocan ah in dad cadow ku ah Soomaaliland qarnimadeeda iyo jiritaankeedaba ay qorsheeyaan inay khalkhal geliyaan taana aanu bulshada fariin ugu dirnay inay gacanta dabaaldega ku hayaan oo si weyn ugu diyaar garoobaan dabaaldega 18ka May maalinta taariikhiga ah ee ugu soo foole gacanta ay nabadgelyada ciidamada ammaanka ee kala duwan ay kala shaqeeyaan oo qof kastaaba uu halkiisa ciidan ku ahaado oo wax kasta oo uu qoonsado uu ku soo sibo mas-uuliyiinta gobolka iyo heer degmada waxaan bulshada reer Burco ka codsanaynaa maalintani waa maalin runtii ugu weyn sida mas-uuliyiinta inaga horeysay ay sheegtay maanta waxaan wada ogsoonahay in dad badan oo wax ma garata ay leeyihiin jiritaanka Soomaaliland qirinqir buu ku jiraa 18ka May xusi maayaan waxyaabo noocaas oo barbagada social media la wareejiyo oo dadka Soomaaliland jiritaankeeda naacibi ay faafiyaan laakiin waxaan u sheegaynaa cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliland in arrintaas ay tahay arrin runtii aan waxba ka jirin maanta waa maalin weyn waa 18 May oo inagu soo foolay 18ka May dhammaan fariin halkan u marinaya gobolka Togdheer degmada Burco inay haweenka iyo dhalinyaradu si weyn uga soo muuqdaan ay dhimay oo ay u dabaaldegaan waxaan fariin kale u farayaa waxaynu ahayn haweenka iyo dhalinyaradu waa sukuurad aan cidi dirin iyagu istiray waxaan leeyahay sukuuradkeenni house to house aqal walba meel walba waa inay eegtaan waa inay soo jeedaan walba soo jeedaan imkana si weyn soo jeesataan nabadgelyadeenna dad baa isla khalkhal geliya laakiin inaga wada sukuurad oo khalkhal gelimayso 23 sano ayaa ka soo wareegay markeen la soo noqonay dowladnimadeennii inaga luntay hambalyo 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 aan lahay fariintu waxa weeyaan 18ka May shacabiga reer Soomaaliland way ku weyntay waa maalin weyn oo maalin aynu horen u weynayn jirnay imakana loo baahayay in la weyneeyo bulshada gobolka Togdheer waxaan u sheegaynaa inay weyneeyaan maalinta 18ka May oo qof kastaaba gurigiisa calan ka taago kii meherada uu ka taago kii gaari wata uu ka taago qof kasta uu wadaniyadiisa muujiyo sidaas daraaddeed guud ahaan bulshada gobolka Togdheer waxaa u soo jeedinaynaa inay diyaar garow weyn iyo asbaabul galaan nabadgelyadana la ilaaliyo oo si foojig loola socdo dhaqdhaqaaqyada nabadgelyada la xidhiidha kale guud ahaan baxda waxbarashada waxaan fariintan halkan u marinayaa waxa weeyaan in sanadkan
ay si weyn ugu diyaar garoobaan oo dugsi kasta si weyn isu soo abaabulo uguna diyaar garoobo talabaad ee marka iyaduna xusida madan waxa weeye inay marka laga tago inta institutionada dawladdu ay qaban qaabinayaan hor kacayaan hagaajinayaan inay bulshada gobolka Togdheer ka qayb qaadato muunayso maalintan iyagu ay u kacaan afar kali fool ma dhaqdo gudidan u badan institutionada dawladda kaliya waxa ma qaban karaan kaliya ma xawmo wadi karaan kaliya maalinta ma qorxin karaan marka gooladuna dad tartan bay ku jiraan halkana waa halkii aynu dhidibada ugu aasnay wada guriga waxa 1 km ka yar waxaanu u diyaar garoobaynaa munaasabada iyo qaban qaabadeeda 17ka May sanad guuradii 2003 ee kasoo guragtay markii qarankeenu xurriyadiisa dib ula soo noqday maanta way ka duwan tahay sanadadii hore ee aynu soo xusi jirnay waayo waxaan ognahay dalkeena in meelo badan lagaga soo qaaday xurriyadiisa iyo goonistaagiisa weerar maadaama ay taasi jirto oo qadiyadeena beelo ka mid ah lagu soo duulay waxaan jecelahay inaynu muujino shucuurteena haddii aanu nahay guddiga qabanqaabada munaasabadda 17ka May ee gobolka Togdheer waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda inuu ka qayb qaato maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 17ka May waxaan u sheegayaa dadka qaar baa lahaa dalku khalkhal buu ku jiraa wax khalkhal oo dalka ka jira ma jiraan Soomaaliland waa nabadgelyo ilaahay mooyaane cid wax yeeli kartaana ma jirto fariintayadu waxay tahay marka dadweynaha ama bulshada ku nool gobolka Togdheer in aanu gaarsiino in 18kii May fooday nagu soo hayso oo muxuu ahaayey la doonayay inaynu u dabaal degno si ka weyn sidii hore ayaan la Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco. واو اسبوعك شو في عايز احيى ما تكش سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كل شو بتحل مفرم 10 دولار بعد كل شو بنكرتها شن بعد كل شو بنكرتها شن يتون بعد كل شو بنكرتها لا بعد تم بعد كل شو بنكرتها